wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar isloow ducaale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha nabasugada iyo sirdoonka qaranka abdullahi maxamed cali sambaloolshe iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jarnaal abdixakiin daahir saciid saacid oo shir diraa'id ku qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray go'aanno lagu sugayo ammaanka caasimadda Soomaaliya ee muqdisho iyo guud ahaan ammaanka Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in qodobada ay isla garteen saraakiisha nabasugada iyo wasiirka amniga in ay muhiim u tahay sugitaanka ammaanka muqdisho waxana uu ku baaqay in lala shaqeeyo ciidanka xasilinta caasimadda taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya jarnaal abdixakiin daahir saciid saacid ayaa isna sheegay inay diyaarinayaan ciidamo gaar ah oo ka shaqeynayo ammaanka madaxda dalka kuwaas oo laga diiwaangelin doono xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed dhammaan mas-uuliyiinta qaranka waxaanu samayn doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo ka saraba ciidan gaar ah oo dowladdu ay samaysay waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara kuwaas keliya ayaa socon kara wixii ka baxsan ciidamada howlgalka ku jira iyo wixii ka baxsan waxa saldhigyada ka shaqeynaya waa inay ahaadaan ciidan wata warqad aqoonsi dhammaan ciidamada kale ee ku howlan haddii aysan ka wadan madaxdooda warqad dhaqdhaqaaq iyo warqad fasaxa waxaa qaban doona sharciga abdullahi maxamed cali sambaloolshe taliyaha nabasugada iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka muqdisho dadka joogana ay u heli lahaayeen nabad iyo nolol waxaan rabnaa oo kaleeto ciidamada howl ayay ku jiraan howshaasna howl laga gorgortamaayo ama qof loogu turaayo ama qof hadda loogu dan lahay ma ahan qof kasta oo ay farsoo gasho iyo qof kasta oo ay joojiyaan waa inay ciidamada la shaqeeyaan una hoggaansamaan amarkooda magaalada waa la socotaan howlaha ka socda waxaa go'aamiyey golaha wasiirada ee howl aniga iyo jeneraal saacid iyo jeneraal cirfiid jimcaal cirfiid ay go'aamiyeen ma ahan annagu waxaan nahay dad la amro amarkii unbaan fulinaynaa marka wax hadda la shaqsiyadaynaay ma ahan magaaladan annaga kama rabno tuuto qoray daba jeexa cabdibile ordaaya ciidan socda meeshaanu xero dagaal ma ahan meeshaan waa caasimad waxaa laga rabaa inay noqoto inay yeelato weji caasimad meel nabada oo dadku oo si nabadahoo yacnii ii sheegan kalsooni ku jirto oo ku maro ugu dambeyntii wasiirka amniga soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar isloow ducaale ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu xakameynayo hubka lagu dhex sito magaalada muqdisho laguna xasilinayo ammaanka caasimadda magaalooyinka kale oo ayagana sidoo kale waddanka soomaaliyeed ka mid ah wax hub lagu mooto hargeysa hadaan tusaale usoo qaado garow hub lagu mooto waa nuu nool yahay unso oonay magaalooyin kale oo badan marka waxaan rabnaa magaalada muqdisho suu taliyihii sheegay zero gunnaa ka dhigan next 3 months soo socota haduu ilaah yiraahdo allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi markuu kale sheeganaya quraysh alladii yaclamuhum min juuc wa aamanuhum min qof caabid beytki allah uu yidhi marka wuxuu sheegtay laba arrin oo quraysh uu ku badbaajay waa baahida iyo cabsida marka ummadda soomaaliyeed labadaasaa iskugu darsoontay waxaan la ugu baryayay abaarta inuu naga dulqaado sidoo kale amniga marka amniga waxaa annaga nalaga rabaa dadaal inaan sameyno haddaana dadaal sameynin alanna masaacidaya action inuu naga baahan yahay cabaas xuseen muuse saab tv muqdisho